السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ولهانتين بقلنتي وعن أول أكسم الكستوات كتشوكتان دافها عالمك halkan waa timacada news channel oo aan ku soo gudbino warar ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. gabdhaha Soomaaliyeed heedow gabahaatiin galad xariir iyo rabaha gulidiin milkii oo garasha waaweynaya hakaru leedii markay raagu gaabiye heedow guhaalagaalay gulub colaadiyo markii marka leesku duubay waxa gaarsiiyay ugaadkooda guulahubo gabdhaha Soomaaliyeed taasi gaarota kulan ay soo qaban qaabisay hay'adda Sixa ayaa ka qabsoomay Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa. kulankaas oo loo qabtay iskaashatooyinka haweenka bacdiyaalka ah ee ku ganacsada suuqa Hargeysa. kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah, ardayda jaamacadaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha, waxaana lagu falanqeeyay caqabadaha haysta haweenkaas iyo adeegyada ay siisay dawladda hoose. haweenkan ayaa u mahad celiyay maayirka magaalada Hargeysa wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay hay'adan oo ku caan ah ilaalinta iyo kor u qaadida xuquuqda haweenka ku dhaqan wadamada Geeska Afrika. ayaa soo wada kulamadan ilaa 2018 ugu dambeynna waxa lagu soo bandhigay film laga sameeyay ganacsatada yaryar ee suuqa Hargeysa, gaar ahaan haweenka danyarta ah. caqabadahan lagu soo bandhigay filmka ayaa waxa kamid ahaa booliska oo si xun ula dhaqma ganacsatada yaryar ee suuqa. waxa laga yaabaa in askariga soo caro alaabti ka daadiyo maca kaariyoonkii wixii carruurta ay uga shaqaysanaysa ka daadiyo kaariyoonkii laga qaado. habeenada qaar baa dhibaato badan la kulmaa dariiqan guriga u mari jiray oo kale kooxi taagan tahay baan arkaas waynan kooxdii ka baadhayaan wada kale haddana aan soo raadsadaan. walow daawashadii filmka kadib ay sheegeen haweenku in madaxii bileyska ee dawladda hoose uu xiran yahay haatan arrimo la xiriira falalkaas.